barnaamij imtixaanaha ku saabsan xubnaha ka tirsan Illuminatiga. Waxaa la yidhaahdo qadadka dhiigga shaydaaniga. Waa dhigane falanqayn iyo qaadan dhig kala furfuran ka bixin doona 13 qoys ee awoodda dunida haysta, kuwaas oo ku midaysan golaha Illuminati oo ay ka faracmayaan ururo qarsoodi ku ah caalamka. Ma ogtahay waxa la yidhaahdo siyaasadda miiska wareega? Waa magac qarsoon balse caan ka ah dunida, iyaga oo magacyo kale la baxay, kuwaas oo ay ku sheegaan in ay ku caawinayaan dunida dhibaataysan, badankoodna Afrika iyo dalalka Islaamiga ee Bariga Dhexe. Waxaa ku nafwaayay dad badan oo dhigaalo iyo maqaalo ka qoray siraha Illuminati iyo maasooniyada oo aad isugu dhow. Ma ogtahay waxa aadan ogeyn oo fajac ku gelin doona marka ay dhagtaadu maqasho? Ma ogtahay in FBI-da iyo CIA-da Mareykanka ay yihiin golo xukun iyo dambi baaris guud sameeya, balse ujeeddada ay intaasi ka weyn tahay waa koox iyo gole ka mid ah Illuminati, waxaana awaamiirta iyo fulinta qorshayaasha sirdoon ee ka qarsoon caalamka uu ka soo baxaa qoysaska awoodda leh ee Illuminatiga ku midoobay? Si gaar ah, Rothschild waa qoys sida la sheego deymo badan ku leh caalamka, oo ay Soomaaliya qayb ka tahay waddamada deynta ay ku leedahay, iyadoo loo soo marinayo miiska wareega ee siyaasadda. Maxay tahay waxa aan ugu yeeray maasooniyadda xagjirka? Hubaal ma fahmaysid ereyga miiska wareega? La soco wax badan oo barnaamijkayaga tixanaha noqon doona, kaas oo aan ku soo bandhigi doono siro adiga kaa qarsooniyo dadka. Illuminati waa tuma? Maxay tahay Illuminati? Ururka qalfoofta iyo lafaha maxay yihiin? Ma ogtahay in maafiyada adduunka ay aas-aastay Illuminati? Waa kuma naadiga dabka iyo ciqaabta? Qoyska aanu ilaa hadda sirihiisa la helin ee adduunka ugu qatarta badan xagga sixirka ma garanaysaa? Ka bogo tixanaha barnaamijka, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed ayaa soo saaray, tarjumay, kulana socodsiinaya. Waxaan ka tarjumay dhiganaha xubnaha ka tirsan Illuminati ee Bloodlines of Illuminati. Haddii aad u baahan tahay isaga oo afkaaga hooyo aan kuugu tarjumay, igala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda, Bibapp, WhatsApp iyo Signalba waad igala soo xiriiri kartaa.